quedar. Qoradeeda waa adduun kugu jeclahay hey. Caruurteeda hooyadood qalin jaluul farxi aday safar aa u socnaa walaakiin assalaamu calaykum subax wanaagsan maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin isoonaqa dambo xiise leh waa anigu aa walaalkiin maxamed buskud halka toos noogala socotaan waa channelkiina maxamed buskud official haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay dee marka horeysona soo booqatay subscribe saar gambaleelka furo fiidiyoga like saar rukumo channelka like tiyaynu ku wada hadlin okay aad iyo aad ugu mahadsantihiin waa codsi intaba yaa haddaad nagu cusubtahay 100,000 wax yar baa nooga dhiman noo cimaamada channelka oo channel dadweyne oo nabadoonkii baa laho oo naga wada dhexeeya aad iyo aad ugu mahadsantihiin maalin kale oo qurux badan maalin kale oo cusub alyoom yoom jadiid allah maalin jadiid saaka waxaa waaye labadan isbuuc jiimki ma aadin jiimkaan u socdaa gaariga xataa meel xun fadhi gaariga waa iska soo dhigi boorsadaasaan wataa waxaan rabaa inaan u lugeeyo jiimka duurduurkaasaan maraya waa ujeediin waa iska baadiyo gadaasheedaas ma ujeediin waa baadiyo duur masgawa iyo galcad camal waaye qof yaqaana ama kaawgodayo kale waaye duurkaasaa marayaa wadadaasna waan rabaa inaan ku lugeeyo oo baaskiilkaas hadda soo socdo 20 daqiiqa usii lugeynaya jiimka 20 daqiiqana waa ka soo lugeynaya okay marka shaqa ii taale shaqo qabuuba hadduu imaado waxaa wanaagsan waddankan barafkii aa la galay qabuubkii aa la galay waa ujeedin jaakadayda fanaanadayda dhaxanta adduunka waa la xirxiran yahay inaa isgubtid waay marka ma ahan inaa bariis iyo hilib ari xaajiyadda ii sare aa dhahdidoo marna bariiskaa cuntid oo qol ku jirtid marna islaantaa cuntid islaanta iyo bariiska iyo jikada iyo musqusha inaa udhexaysid maaha waa inaad dhidid iska keentid waa inaad dhadhaqaaqdid waa inaad socotid marka saasaa bannaanka ugu soo baxay gaari haddaan qaato 5 daqiiq 6 daqiiqa uu socnaa laakiin 25 daqiiqa u lugeynaya 25 soo lugeynaya 1 saacna oo ku soo almateynaya iga badan waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho alfanaan dayax dal nuushe aniga horta waa taageeraa lamaanaha isjecel maadaama awlaad jecel lagu dhalay udgoonkaa lagu gartaa aan ahay dayax dal nuurshe xalay cimaamadooda waa tuuraan asigii xaggan dhigay xagga asiga xaajiyadiisa waxaan u aqoonsaday dayax dal nuurshe iyo xaaskiisa lamaanaha ugu romantigsan ugu wanaagsan isku jecel si dhaba lamaanayaal soomaalida waa jiraan laakiin lamaanaha ugu khatarsan soomaalida xaggeeda dhanka jecaylka waayo xalay waxay dhigteen xaflad sanad guuradii afaraad oo guurkooda ah xaflad cajiib ah oo hore aan loo arag horeyna loo maqal sidaas fiidiyooyada ka aragtaan geeskan war maxaa ku tilmaamahay maxaa ku tilmaamaa qof walba qoftiisaa boqorad u waa run boqorad caadiya camal iyo ka daran ayuu xalay uu sharfay kursi baa inta loo dhigay oo taajka buluuga amal goldiga dahabiga war ey necbiya ey war yaa ilaahay yaqaan ey islaam idaaf boqoraddii oo kale kursi buu u dhigay dhinacyaduu ka soo istaagay hees bay u qaadeen keeg bay jareen xafladay dhigteen maasha allah cajiiba oo wallaahi cidna eygaasaan ka cabsanayana waxaan xoogaa hadalka dhan gugifo ay kaasoo embet haddaan mar naxa aniga waxba ma sheegano dadku waxaan ahay anoo wax samayna ama wax khalda ama haddaan naxa wax lagu sameeyo waa istaagaa meeshan taagana kuma dhaqaato marka dayax dal nuushe xaflad cajiiba ayuu xalay dhigtay xaajiyadiisu u dhigtay oo ku dayasho mudan bal ilaah baa idinku dhaariye wax yar ina soo daawado soo laabanayna bal wax yar aragteen muuqaalka wuu badan yahay facebook ay soo gelin doonaan meelaha lasoo gelin doonaa asoo dhammaystiran waa arki doontaan anig kastaas yaraan soo qaatay oo xalay aan kusoo arkay tiktoka dayaxna waa iigu jiraa ayadana waa iigu jirtaa facebookeeda labada waa iigu jiraan dayax dal nuurshe oo xaajiyadiisa u dhigay sanad guuradii afaraad oo arooskooda november 1 isku yaaceen haa sanad guuradii afaraad marka soomaali badanoo waxaan arkayay war waxaan islaanta qof aan ahaynba ma yaqaana miya war xaajiyadda u muxuu saas uga dhigaa muxuu saan ugu bumbuuniya muxuu saas u yeelaa walaalyaalow dayax dal nuurshe ku dayashu mudan yahay xaqiiqatan hadaa idiin sheegay
meeqaa gadaashood lamaanayaal oo jecel been iyo barankiyaal iyo waxyaabo been inta soo dhigi social media oo kale yacay. Meeqaa maanta soomaali weyn annaga aan ka mid nahay kulligeen waa la is wada yaqaanay dhalasho xaaskood inay u dhigaan iska dhaafe hadiido yar yaro halhal dollar iyo labalabo dollar eh cid xaaskiisa u keenta miyaa jirto? Waa may ninkii naagta markii laba canug saddex canug afar canug laisu dhalo xarasha laisu haayo laysmaba arki karaba laba mukulaaloo kale markuu guriga soo galo indhaha unbaa laiska fiina waa xanaaqsanta asna waa xanaaqsiyan. Meeqaa maanta ayuu tooyinka iyo kist yaroo soo dhacday kaar bangigii la kala qarsada la kala yaacaa? Meeqaa maanta nin ah haddii wax yaru aruuraan xaaskiisa inuu wax u qabto iska dhaafe, inuu dukaan u dhiso iska dhaafe, inuu xaflad dhalasho maan xaflad meerkooda iyo arooskooda u dhiga iska dhaafe, kisti haddii jeebka soo gasho wuxuu leeyahay xabad kale ya xabad kale xajid oo iga duqowday oo iga ceyshay oo ay barartay isuma kay habayso isuma kay dayactirto isuma kay goormay horta naag isu kaa qurxine isu kaa diyaarine ay farxad kula qaadane waa markii adiga ay farxad kuga haysato. Gabdhaha waa masaakiin, marka adiga wanaajinaysid, marka adiga farxad u sameynaysid, marka always dhool cadaynaysid, guri aad soo gelaysid, aad ka qusninaysid, hadiida yaryaro waxba ahayn aad u geynaysid, markaasi ayadan isu kaa diyaarin kartaa ay farxad kuga haysato. Laakiin nin inaag ayaga xarash isku hayaanoo gafuurkaas taagaayo habeenkii la qooqan yahay oo labada dhinacba dumarkii rag wax laisdhaama ma jirto, labadaba habeenkii la qooqan yahay oo sidii saytuunka ay ku kacsan tahay keliya la israadsanayo, taas nolol maaha. Ragga qaar inay xaaskooda dhalasho u dhigtaan ama sanad guurada arooskooda ee xasuustaan iska dhaafe, waxaan hubaa xaajiida magaceed xataa inay iloobeen qaarkood, magaceeda lama hayaba erey macaan iska diintana waxay qabtaa xaaskaaga inaad ka farxisid, xaaskaaga waqti aad siisid, xaaskaaga mas-uuliyad gurigeeda waxay cunto kama soo qaadan kama soo weynin meelay seexad kama soo weyn, waqtigaaga u baahan tahay inaad guriga uga qoslisid, jikad ugu qoslisid, banaanka ugu qoslisid, jiif ugu qoslisid, wax walba aada la wadaagtid ayaa wanaagsan. Laakiin annaga waxaa waay waddas haddii lmaray xataa ninkii naagta islama socono in laysku kaa arkaa la diidaa laba loot marka halka markii maraysa intaa la joogo tuuga camal inaan xaasaskeena ku faanno iska dhaafe waddada markii la maraayo naagta xaggay jirtaa ama uu ka horreeya ama uu ka dambeeya inta yaan laysku keen arkin camal yaan laysku keen arkin waa la kala dhuumanaa labada dhinacba xarasha la soo haya. Marka dayacdan muush waxaan leenahay reer ku dayisho mudanaa tihiin, reer wanaagsanaa tihiin, nolosha idinma ciisho. Dadka ka xun farxaddiina wallaahi runta idin sheegaya, dadka ka xun qoyskaasi ama qoys walbo soomaaliyeed isku faraxsan farxaddooda ka xun ayagaan farxad haysan, ayasaan naag fiicanoo jajafato habaysato qurxisato caddaysato nuunuuriso naashnaashad aan haysan, ama ayadaa haysanin naagta caynaysa reerkaas oo kale iyo reer walbo wanaagsan, ayadaa haysanin mid wanaagsanoo waqti la qaato sanad guuradeeda haay wax walba oo kaal arago meeloba geyso sida dayax oo kale dooriso. Marka waxaan dhihi lahayn sanad guuro wanaagsan reer afar sana hadda wada joogtiin, afartan sana wada jooga annagana sidoo kale waxaa ogaanaysaa dad waa dadkii hore, hadalna kuu yiri waay dadkii hore waa macquul soddon sano afartan sano konton sano in laysqabo la wada joogo, laakiin dadka hadda ilaaha maqlaayo qaaraba iyadoo toddoba lala gelin banaankaas laga furwaya, qaaraa bil ideed isfuruway, qaaraa laba bil baraankii iyo ruwaayada inta lasoo jiro youtube mobeelo been iyo waxyaabo laisu keen keeno kala yaacoyo. Taasna waxaa sababay waxay tahay markii laisguursanaayo oo gabadhi aad guursanaysid guri xalaala aad dhisan rabtid oo owlaad xalaala inaad ku dhaqatid aad rabtid, waxaa la rabaa xarafki waxaa la yidhi alifaxmaalka khaldam albaarka ma saxmo, wixii soo galootii guriga aasaasiga guriga guri haddaa dhisanaysa aasaaskiisa shubaa laga dhigaa waa la adkeeya carada waa laga ilaaliya, maxaa loo adkeeya inuusan dumin gurigaas. Marka guriga markaad dhisanaysid owlaad baari iyo xaas wanaagsana lagu nasto lagu nagaado aad rabtid, haddii ka waran naagtii oo qaawan, naagtii madaxeed qaawan yahay, xabadkeed qaawan yahay, naaseed qaawan yahay, raggii aad dhex keento lagu wada niikiyo, fanaan walba gacanta uu ka qabsado, nin saaxiibkaa oo keeg af u geliyo kaas u geliyo, ilaahay baan kugu dhaariyey reerkaas oo kale oo gabdho ajaanib wada qaawan, niman ajaanib ah isdhexgalayaan habeenkiina la wada niikinayo, cajarada lasoo banaysanayo, dabada la banaysanayo, naaska xabadka dabada loo jeedo, naagta dhabarkeeda magacaaga uu ku qoran yahay dadkii oo dhan ay u jeedaan, reerkaas ma la dhigi karaa? Marka waa lagu nasanaa, waa lagu nagaanaa, caruur gaar ayaa ka dhalan doonta. Waa may waayo reer caro ilaahay lagu aasaasay wallaahi inaysan ku dhaqmayn si wanaagsan oo sharafa. Marka insha allah waxaan dhihi lahayn waryaa ilaaha laga boqo romantic hadaa aragtid
diinta islaamka ayaa roomaadka xaaskaaga u adeegtid, xaaskaaga u caawisid, farxad hadiyada yaryar ay isu keentiin, labadiin hadda hadiyada yaryar isu keentiin, wallahi hal dollar maanta hadda u keenta hadiyada haydan ay ku keento jecelkiina baa kusii siyaada, waxba kaamana saama. Maxaana ka wanaagsan xaaskaaga wuu jecel yahay lagugu caayo ama xaaskiisoo caawiyaa lagugu caayo? Maxaa ka wanaagsan xaaskaaga iyo caruurtaada iyo reerkaaga u adeegtid oo caawisid? Sharafta ka wanaagsan maxay tahay? Laakiin nin rag uma naqaano anaga soomaa, nin rag kan xaaskiisa caawiyo, reerkiisa u adeego, meel walba ka caawiyo, rag uma naqaano. Waxaan rag u naqaanaa ninka xaaska abuuso, ay ka cabsadaan ilmaha, oo xaaska ay ka cararto, oo asaga dhanba anaa ninay dhah may, ninkaas maaha gerweyn la deesto, anaa nina dhahay hadalkii warka hor lama soo saaro dictator, waxaas maaha nolol maaha. Gabadhaan dhaqankeeda dhiiggeeda mid rag qaaraaba dilaba islaama oo gacan u qaado. War soomaalina waxay ku xun yihiinba ninkii maanta reerkiisa caawinayo, xaaskiisa garab taagan, dayaxoo kale iyo maxambuskidoo kale reerkooda romantigu ah waxaaba la leeyahayba way sixratay. Xaaskaaga maga caawin kartay, way sixratay, balaa idin sixirtay. Laakiin nin walba wuxuu rabaa gabadha la dhalatay, hooyo walba xataa fiiri, gabadheeda waxay u rabtaa ninka qabo inuu u adeego, u caawiyo, meel walba geeyo, caruurta la haayo, iyadoo waqti uu siiyo, dahab u gado, qarash u geliyo, adeeg far aysan dhaqaajin. Maantana huruud iyo cilaan ay marsatay, lugaha saa sidii oday xuno lugaha dabeylka maray kol meel fadhiisato, wax un ay ismariso as u adeego way rabtaa. Laakiin wiilkeeda gabadhu qabo hadduu wax yar u qabana, wariya dhaaf fadhiiso na joog fadhiiso ayadaa qabanaysa. Maara ruwaayadan hadda xujo camal boosbaas iyo maxaa lahay marisa markay wax walba anaa caawinaya uu dhah boosbaas ileeda fenus maya fadhiiso ayadaa qabanaysa. Maadaa naaga guriga karka walaa qisooyinka ay ka matalayan waa qase dhaba. Wiilka hooyo walba aabo walba wiilkiisa gabadhu qabo waxay rabaan inay dameer camal ugu adeegto, asaga iska dhaafa reerkiisa inay u adeegtay qadaamo u noqotay rabaan. Laakiin tooda ninka inuu adeegay rabaan, haddii la arka canugeeda oo gabadhu qabo u adeegaya hooyadii ku dhaysay qof inta la gaaray, wariyaa ma ku sixirtay dhaaf ayadaa qabanaysay, nacas baa tahay kana naagta ma aqaan waxay kugu akhrisay ma aq. Marka anyway waxaan dhihi lahaa gabadhaada sidaad u rabtid inuu nin wanaagsan oo caawiyo wax walba ka caawiyo gabadha dadoon ula ogolo. Dayax iyo reerkooda ku dayshay mudan yihiin, walaa aniga xataa kaamardaanan keenayn ma ogi nin soomaali kaa romantiksan inuu jiro, walaa ismali dhibka aan qabo waxay tahay islaantii baati wadato xoogaa nuurayso meel marayso inaan saasu fiiri wari soo jeesli dhaa moogi aroosyada waxaanu aadin saas way aroos iyo meel xaflad iyo meel fanaan imaad hadda ma aadaane. Sababta u aadin waxay tahay nin waxyaabo noonoc kale waxyaabo issoo dhisi waxyaabo top iskasoo balaa inay imaadaan marmar mobeelka ma kugu yaraada buug iyo qalin inta qaadatid kulli nambarada ma ka qorataa qolays ma dhex gashaaba ee ilaasad. Marka intay taas u dhicinba xaaskaaga waxaa laga dhigtaa maanta intaan gabar kala raadinaysa xaas labaa saddexaad afaraada ii banaan ayada qurxiso, ayada maalin faadum ka dhigo, maalin xaliima ka dhigo, maalin caashi ka dhigo. Intaad dhihi laheed diinta waxaa ugu dhaqana ragga soomaaliyeed afar ilaah ii bani, inta maanta afar naag iyo waxaa raadin laheed taada soo kuuma wanaagsano inaad afar ka dhigatid, maalin caashi ka dhigatid, maalin farxii ka dhigatid, maalin qadiijo ka dhigatid, maalin maymuun ka dhigatid, maalin war iisha aa ka dhigatid, maalin axad aa ka dhigatid, maalin kaltuum aa ka dhigatid, maalin batuul aa ka dhigatid, ayada inaad qurxisid soo kuuma wanaagsano. Waxaadna ku qurxisan kartaa war eygan xoogaa kan waa yaryaa haraatinaya, waxaadna uga dhigan kartaa in aad hadiyo yaryar u keentid, ayadana sidoo kale jacayl dhaba idin dhexmaro, owlaadii la wada korsado. Yacni dhibka jiran waxay tahay qurba hadii la joogo waddanka, hadii la joogo labaatan cunug toban cunug waa dhali karaa, qurba hadii la joogo waxaa wanaagsan caruurta laba laba sano saddex sano inay u kala dhexayso, ma soconayso sanad walbo cunugan kurid dalak lacagaa lagu qaata, cunugan kale kurid dalak oo soo baxay dalak foorno camal rooti la gelinayo kale, kan geli kan kasoo bixi, kan geli kan kasoo bixi, waa laga wanaagsanya hadii qurbaha la joogo. Wlaad ilaah bixiye waa ognahay, rasaaqad ilaah waa ognahay, laakiin qurbaha mar hadii la imaado waxaa wanaagsan waa lagula dhalay cunugii haddaad dayacdid, cunugii mar walba lagula dhan iskuulka soo taagan inaa geysaa la rabaa, takhtarkii balanta inaada ka daahin, waxba aada ka daahin. Marka in la iscaawiyo, caruurtana la kala fafogeeyo, sidaasaa wanaagsan. Marka dayax iyo familkiis waxaan idin leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaado, ana waa iska warbadan daan warbilaa waa bis jiimkayga waa kaasa xaggan ka baraa buundadaas yar hoosteeda maraya meeshaas waay. Marka insha allahu qabowna wuu jiraa banaanka, sidaasaan uga soo baxay waxaan ka aamusi waayey
nin markuu naag furo ama naag inin isdagaalaan ama reer isdagaalaan ama qabiil laisdagaalo ama wax un dhaco wax un gabar isasoo qaawiso wiil qaawan gabar lasoo qaawiyo fiidiyo sawiro laga soo sheergaray qabiilo la caynay war qarax dhacay balaayo dhan waa la sheergareya marka wixii wanaagsan oo dayacay xaaskiisoo kale iskugu tootoosan isgarab taagan waa qarsanaa marka waxaan u caynaynana waxay tahay dayax iyo dhaqanka diinta islaamka xataa ay nafarta in lascaawiyo oon ku dhaqmaynin oo nagu cusub ragga qaar un ay sameeyaan intaasa ka museersannahay marka waxaan dhihi lahaa wallaahi xaaskaaga iyo gurigaaga hadday kuu faraxsan yihiin oo wanaajisatid oo qurxisatid oo waqti la qaadatid wallaahi oo billaah adduunkao dhan hadduu kaasoo horjeeda xataa farxadaad ku noolaane laakiin xaaskaaga iyo reerkaaga hadday ayagoo dhan ay ku xanaaqsan yihiin wallaahi oo billaah adduunkao dhan hadduu kuu faraxsan yahay waxba kuma tarayso faraashka faraashka ilaah xajiin nooma geliyo uma qasho marka gabdheenga waa gabdho wanaagsan aan dhaqaalaysano gabadha soomaalida wallaahi ma aaminsan gabar ka wanaagsan inay jirto sidaa ula dhaqantaday kuula dhaqmayan hadda adiga xuux tahay oo baal tahay oo waqti la qaadanayno fadhi ku dirirkaas ee aadido khayrada caruurta ay dhibaysaa leedaha meelahaas taagan tahay oo asxaabtaada adoo daalan la imaanayo habeenka keliya oo qooqan tahay oo inaa ka caddaysatid aa rabtid le adoo isdiyaarinino sigaarkii qashinkaas ura ee ka dul dhacdid taas nolol kuuma naqanayso intaa ugu baxaya bay bay reerkaasa lagu daydo marka waay adoo maanta dhan lokaal soo fadhi ama fadhi kudir soo fadhi ama starbooks ka fadhi oo soo shiiraay kabaaga shiiraay soksiga kugu soo uray sigaarka maantana saa usoo cabays kaa soo uraay jaakadaada soo shiiraysa xulbad iyo xabad sowdada ka soo urayso ragga qaar waxay aaminsan saa usoo socda islaanta adaa ka dul dhacdid war wallahi inaa meeshaas wax farxad aad ka faa'iideen ragga qaar waxay aaminsan yihiin gabdhahun inay isqurxiyaan ay isarfiyaan ay ishagaajiyan waxaa leedahay war waxaasaan macquul maan hadda xaas leedaho reer leedahay saan isu dhaan xoogaa shiirka waxaan ishabeeyo diyodorondadaa marso tafash iska xiiro war ishabey haddaa dhaadid waxaa lagu leeya walaahi naga tagnayo nin rag waa kii shiiro hadda war waa soo shiiro saa soo qabay sidaa leh qof war nin rag waa kii shiiro ama iska dhaadhicin maana nin rag waa kii shiiro war nin walba waxaa aaminsan yihiin ragga qaarna gabdhaha keliya inay isqurxiyaan marka sariirta ama guriga la joogo is-carfiyaan is-hagaajiyaan dhar qurxan ay xirtaan makeup ay marsadaan issoo catarayaan top high class ay iska soo dhigaan oo ayaga waxba laga rabin taas ma aha nin rag ceeb ma qabato sababta soomaalida ee u dhahdo kale waay gabar sawirkeed ama videogooda qaawan haddii la arko waa la sheer garaynaya ninna waxaa leeyay war nin waa ceeb ma qabato maya sidaa u rabtid gabar isku tootoosan oo carfayso oo kor iyo hoos iska soo nadiifisay isa soo carfisay war waxaan nio casharada dabacsan inaan ganaan u kalifin nin weynaane hadalada qaar inuu naga tagan diidaya wallahi waan hadla haddaan dhaho qoyska arrimaha qoyskan ka hadla haddaan dhaho ofsed inaan galo xoogaa aan ku taraarax waa af adkaan ogaaye aan is ogaay ma ogiy wallahi bilahi baalanka soo rifila dadka qaar wallahi qoysiska qaar gabadha saa u rabtid inay tiqfalaha iska soo xiirto dee doonto issoo marayso is-carfiso cilaanka uusan ka degin oo diraca khafiifka ayadaa ka dhex arkaysid ay kuu soo xirato markay cashada kuu soo wado ayada dhan birbirqayso carfayso udgoonka ka soo baxo aad rabtid yacni markay cashada kuu soo wado aa sideeda warma cashadaad cuntaa mise ayadaa cuntaa kee ku hormartaa khalkhal aa geshid aad rabtid ogow ayadan inay rabto nin carfaayo nin jirkiisa nadiifa afkiisa soo cadayday oo ragga maba cadaydaan ragga qaar isleeda ama dadka qaar wallahi agtaada aday soo maraan waxaana dadka balooda laa ugu xuboorta ilaahina ma tusay wax balood leh wallahi jismigooda siyaarka nayaa nimanka balooda leh la degan aniga wallahi kuwaas gacana u tahay kuwaas aad u dulqaad badan yihiin gabdheen aad u dulqaad badan yihin marka illahi saas waay waxaa waay maantana fad kudirur soo fadhii afkii ma cadayanin mayse soo qurxinin mayse soo carfinin garanti laba maalin ka hor fadhi kudirur khayra saane farmaajaa saane ilaa cabdiraxmaan shakuur ilaa iyo madaxweynaha somaliland ilaa jubbaland ugu soo sheekeynaya uu rabaa islaanta inuu uga kor sheekeeyo ma soconayso warka kala saara islaamaha lasu carfiyo saa u rabtid gabadh nuuraysoo carfayso toba ayay u rabtaa iyada nin carfaayo war qof hadduu neeftiisa ama jirkiisa soo shiiraayo wallaahi damaca xataa kaa dhimanayo marka ragga soomaaliyeed insha allahu waa wax diinta ay nafartay dee qofka inaad isku hagaajisid isku carfisid naftaada saa rabtid camalaa laga soo qaada marka dayax iyo reerkiisa lagu daydo ragoo hal lays carfiyo waqti halala qaato caruurta adii kaa dhalay waqti hala siiyo marka insha allahu dee maxambuskudii oo kale iska noqdo reerkayga oo kale romantic anoo kale iska noqdo bay bay